gudahan bannidaam ka soo jireen ka ah dawladaha caalamka iyo bulshooyiga kala gedisan ee goob qura ku wada nool waxay tixgelin gaara siiyaan keydinta aasaarta qadiimiga iyo goobaha taariikhiga kuwaasi oo ahmiyad gaara u leh bulshada meel keliya ku wada nool sidoo kalena ka faa'iidaysta raadraaca quruumihii horey tegey marka ay timaado geeska soomaalida waxaa ku yaala goobo taariikhiya waxaana laga helaa ansaar qadiimiya balse waxaa lagu dhaliilaa soomaalida inaan ka faa'iidaysan hirgelinta kaydka taariikhda halkani waa buurta caanka ee daalo waa goob taariikhiya oo ay ku duugayiin raadraac dhaxalgal ah oo aan weli la keydin waxayna magaalada ceerigaabo u jirtaa 20 kilomitir muuqaal ahaan marka aad joodid waxaa kuu baxaya bilicda dhirta hadhaysay iyo nuurka gebiyada kala rogmanaya buurta markaad u baxdid fidta sare buurta daalo gaar ahaana dharaaraha uu dhulku ruuban yahay waxaa ishaadu soo jiidanaysaa bilicda iyo quruxda dhirta deegaankan ku haraaraysan markaad u baxdid dusha sare buurta daalo kasadku codka soo jiidashada leh shimbiraha waasiday jawiga goobtani buurtan daalo runtii horta markii iigu horreysay ee aan imaado waxaan ku arkay arrin aada cajiib u ah buurta dhinacani waa gebi waxa weeyaan waxa ka hooseysa magaalo halkaa aan ka arkayo dhinacan kale waxa ka xiga buuro aada mooday in la qoray dusheeda waxaa ku yaala geedo dhaadheer oo qurux badan waa buur evergreen ah ama cagaar aada u ah jawiga iminku aada buu u degan yahay cirku daruuruu leeyahay waxaa agteeda ka ciyiya shimbiro fara badan oo codad kala duwan bixinaya ood moodayna maxaa heday buurta soo eegteen waxa aan dareemayaa inaan saaranahay meel highland aanu saaranahay ama dhul kore ah oo ka koreeya badda joog sare waxaanu halkaa ka arkaynaa humaagii badda oo isaga laftirkiisa aada moodo hir soo hilaacaya runtiina waxaan ku fikiri lahaa ama aan soo jeedin lahaa buurtani waxay u baahan tahay in goobo dalxiisinta laga sameeyo helikobteryo diyaarada la sameeyo lagu yimaado oo dhaqaalo badan uu ka soo galo dalka somaliland buurta daalo ee bariga gobolka sanaad waxaa ku duugan sooyaal taariikheed ee beri samaadkii waxaana ka mid ah qisada araweelo ee tusaale ahaan markay soomaalidu ka hadlayaan arrimaha haweenka iyadoona dhinaca kale ay halkan mar ay deegaan u ahayd halgankii xornimo doonka ah ee sayid maxamed cabdilla xasan oday axmed oo ah waayeelka deegaanka muddada dheerna ku noolaa deegaankan ayaa telefishinka c b a uga waramay waxyaaba uu ka maqlay sooyaalka taariikheed ee buurta daalo meeshana waa meel taariikh weyn leh ilaa in cabdulla xasan waa meeshii deganaan jiray araweelo deganaan jirtay waa meesha taarikhda caynka sare waana markaa meeshana waa meel taariikh weyn leh ilaa araweelo araweelo sheekada uga maqashan lakiin mid arag baa degan oo ku aasan sawiradeedu waa kuwan boorkan ku yaala araweelo waxay ugu tuuran araweelo dhagaxa ugu tuuran ragga way dhufaan jirta xiniyahay ka saari jirtay dumarkana dumarkuna waxay u caabudaan waasaanta ayeeye ragga naga dhufaani jirtay bay u caabudaan calanta u saaraan dayaasha buurtan imaada mararka qaarkood buurtana laag dheer bay leedahay dhowaanna waxaa laga jaray geed ay dhalinyartu ay sawiro ku geliso khatar badan bal ilahaas adoo soo kooday geedkaas ay jareen dadku ciidamada jareen ayta geed wuxuu ahaa geed taariikhaba geed dadu halis ku anagu ahaa bulshada oo laa ka lalmado oo ay dadku dee ugu wada baxeen oo iska luuleen oo sawiradooda aragteen marka geedkaasi geed aada u halis badan buu ahaa geed ahaan marka loo eego ama buurta daaloodna jaristiisu uga xumayd oo maanu jeclaysan laakiin tii aad joogtay dad wax ku noqday ma jiraa oo ka dhacay haa ninba halkaa ka dhacay daawashada lafteeda ka dhacay oo laba waayey meel u maray beriya dambe la helay isagoo uunu soo uray baa la helay marka ninku qofku dee meel dhexu ku dhaco qofku wax laga yaaba inaan xaggoosana gaano marsinka dhexe ku dhaca marka aada bay halis badan tahay oo anigu waxaanba ku talilaa haddii la helayo ugu xidha in laga xidho xagga laaga dadku bulshadu sidaa uga badbaado dadku laaga usii baxayaan oo eegayaan dhinaca kalena deegaanka buurta daalo waxuu ka mid yahay goobaha ugu habboon uguna xiisaha badan dhinaca dalxiiska waxaana dadku uga imaadaan meelo fogfog oo iyadoona dadka qaar ay sheegayaan in macdan iyo shidaal ay ku jirto buurta daalo buurtan khayraadkeeda iyo quruxdeeda lama soo koobi karo sanaag wax badan baa ku duugan wax badan baa ku duugan macdantii bay leedahay shidaalkii bay leedahay dalxiiskii iyo quruxdii bay leedahay
بورت بورت وجود داره سرود لیل هذابا کسی تالو بورتن کو حکت یه دونا و کو تالا مرکا میشه تنو و میلو باهان شعب یه دولت بین اسد بدن لگلیو اسد بدن لگلیو و وح بدن لگه غبتو بورت داره و عبر و رونتی و حنانو ک قدرنا عبر فصیرو فی الارض بیلهی سبحانه و تعالی دول که اینا صعدولا عرکلفت گیدا عیا عبر مرکا و حویان تی قوگان نگه هسیون عرکینا وحیم حالا کسی بته دیپلوما آرکیو حق این کس وافول نه اینانو مرکا میل در سری نمی نه درمین مرکا و آیاتون من آیاتی لهی آیات کی لهی به کمیت های خونتی این و حالا کرا قبل کن سناگ نه و قبل لذا قبل آرن گونه قنیستان تلک تعداد کنان کنیم نی بورت عان که ای دالو قبل کسناگ و حقو هلی نی اسکتوا وزارت آرامری تخریات که بیه ها قبل کسناگ اسکتوا مرکه ها رئیس کشور تو تلویزیون که سی بیه بال فاهمی نگسی بال بورت دالی ایله و محل اینو اینو منطقه در حیث کشور نو بورت دالو حیله ای عان کوت ها و حکمی دا قف کست آیی مذا اسوا دنیای آدو حسینی ایو کن غدا ومال قروح ذي هذا يدرست كوت حالا أنا مال الكول وحسيت أكل كوت حالا بورتن دش هذا بورتو أقول لير إنه بورتي أو حبرش هذا كله كنا سرد سرد وبورتو أقول لير سومالي مركل لعبة كبر كسومالي لان كبر الله السومالي لان بورك لير كمت حالا بورتن سرد بالي رح هذا هل كنا ودال أو ولا جي مركا أنت تاريخيا ده لان يرن ماذا يذا ينت حالا ما نقدر حس كو دك أسرها عنو أما أني ما عندنا وبدنت هاي وحيلا عن كلا كلنا وحوي يقف كستمر كوي ما ده وابقى وحيلا وري هالكنا جهوس سهلسته إمسنا مقالو يخ موقدان إمك وحنا جهوس مقالو يلا هذا مدر مجي مدر مجي هالك أمريكا تكارك تحت حاكم موقدا مشاريع عن كفل إنه تنجية إيه مشاريع عن كسميني مركا محقق شغلنا هالكنا وحنوط هاي بروين أنا جهوس سه مركا أدوان غفر حسن هين برجرام كان إيو دحيس كانوا عنا لقسم إيو وحقبض وبهانت هاي ودري ميسا مشان إن لي ما دولا جن غضم وي وحلق قبته مشرتو أكيد سيدوك لو حد بتو أقولك وتحلا وضد نصمر لو ذكر سي أدوان رفض بانت كارك هذا كارك عن ودني مسوقي لك رو أنت كلام مال فوق بالقي ما ذا مركا وعمل أباهن إن هدي أهان الله وضد نصمر لها يهدي أهان الله يدمن كرادا ماله هي لقد قلت لها اللي تشوق لها بأبها أنا وحلقة قبته عبد الرساق عمر مع دوليو تلفشن كسي بي اي بورت دالو